inan yahay adigo aqalkiina jooga aynan ku imaado aanis aragna mooye arci kuma aqorayo erga kuma diraye waryaanahen tacasbiya maxay caan ku tahay ku imaado aanis aragna mooye arci kuma aqorayo erga kuma diraye tuuladan imikaan soo gaarnay waxaa la yiraahdaa Faradil waxa weeyaan waxay 5 km oo kaliya jirtaa halka destination-keygu ahaa ee Casbiya magacaagu waa maxay Cabdi Cabdi Ilaah adigana Khaled Maxamed waa yahay waxaad af French ku tiraahdaa magacaygu waa Cabsiye je m'appelle waa Cabsiye Cabdillaahi Xasan waaw adiguna Jamaa bal khalmi xaya waxaan dhigtaa glaaska shanaad waxaan ahay arday fiican discussion class de 7e année je bien travaille dans l'école ouais Fred Batelio inta anigu ma oran karayo keen adiguna hayaabti xagaa tagaysaan imka gurigi wad qadad doonaan san haye wayaabti nabad gal hayde Fred Batelio waxaan arurtaa iskuulkii ka soo raaxeen gaadiyo shimbiriyo durdurila kama xado ku aroro wabiyada idilkoodu baba hallaga adeku ma faraye ahadiyo isminiyo arbaciyo taladiyo afar saaxabiniyo ayaan kuma xiraaye galadani waxaan ka soo gaarnay waxay odayadii waalidadayadii ay noo sheegeen kulboqol un bay isdhexlaysay waxay yidhaan magaaladani tareenkaa hortii ma jirin magaalo laakiin meel wax lagu kala bedishay ahayd harar xoolaha ka yimaado xaggaa la dhigayay xoolaha saylac ka yimaadeen xagga maa la dhigayay kolkaa jabuuti ma shaqaynayn boorkeeduna ma shaqaynaynin saylac un bay la shaqaynaysay iyo harar xoolaha halka baa lagu kala bedelinay gaalanimo ma ahayne meel wax lagu kala bedisho umado reer guura iyo biyo ilaa iyo xoolaha la keeno unbaa la dhigayay xoolaha bay qolada kale sare u qaadanaysay qolana ay jabuuti ula quluulaysay waxa weeye anigii cabdisamad alaabtan baanu ka helnay magaalada waatan alaabtan baanu helnay cabdisamad maxaad leedahay ka waran shucuurtaada dadkii agaasa kaga dhimi waxa weeye waa labadeedoo keliya durtaba tareen ba habaqinahay labadeedoo keliya weeye magaaladii tareenka yar baa naloo soo saaray dadna waxaa la dhihi awadana wari halkan u wariyaan la hadaba kaabadaas hagaasa laga joojinaya adsaduuliga hore waxba uma baratid adu waa kaa breegi halkaa dad qaadato waa breegi tareenka yar waxaa loogu talagalay dadka dalxiisayaasha inay fuulaan wadadan waa wadadii tareenka hore mari jiray marka waxa weeye waa kan aniga waa laygu wadaa xageynu ku soconaa Cali Sabiir waxaan tegaynaa haddana dacasbiyan joognaa waxa weeye socodkaas laga arkii dacasbiyan maraynaa halkan kusku dhaaf rar baynu qaadaynaa kantiirarada iyo intaas askari jiifeed tareenada laftooda askari jiifale
محمد ما داشي دكتور لا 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 يلعلي سميح جاني ريحان تانو اللي يقرو هاما سعدتي سعدتي قديمة دا كتوب دا قعمها وبحا كتوب وا سو دور دور بعد يحدث سعونا يي سبقة الأولين يي بيمعان وسبقة الإنابة هاي ولها هرر كي ما دو كمار إسكا ضد كوتو يا دقة يي سيل عوحي لقى سوق هذانا هل كم بالكين يي والو كل بدلين يي أنت حولها يتوب يدون سنة يتوب يي وقادنا يسي أنت حولها جبوت وحي كي ما دو يين سيل عوحي كي ما دنا دي هوس بيو قادنا يسي ولا نصري وقادنا يسي كل كاب ما أقل هو كور إيش ما تفكر كده مجرين إن قضية هدام هو يديننا نو مش شايفين دكتور كقرن قال نولاد كل بقرن هم بس عني نو مش شايفين لكن وحال الشيء هو الله يذكر راعي إن وحاس أي وقت لا رهيد أي سيل عنا ليش عينيس تبوت قلتي iska eeganaayo la isku ma ikbaare sida ay ragelo ubki dhashedi edaglo gari dayban kuulo layaye adna soo isaarihi buraha sida waa wax naga horeey weeyaan xabaal maguuraan idhaahna waa qabri waaweyn oo dhagax ku duuban way si waaweyn way badan yihiin 215 toban way istaba yihiin meelo laga gay ku tiirsan yihiin barnaakana barba ah waxa la wixii ku dhacay waxa la wixii halka lagu sameeyay waa wax naga horeeyay qarniyadeena ba maahay waxa yihiin ilaahay u ba garanay waxaanu ka jawaabi karnaa waxa baahda oranayna ma jiro waqtiga yagi ma yihiin soomaad garanaysa marka waxa weyn xabaal maguurta waan soo gaadhay qar dadka inta badan waxay leeyihiin dad baa ku aasnaa annaka iyo aabaha iyo awoogay afar oday shan oday isla shan ugu nimidna oo loogu yimid saabay ilaahay laakiin ma hubna anagu rasheerisna kuma sameeynin xaqiiqdan ilaahay baa garanay laakiin waxaan dadku u badinay waxa weyn inay qarnigi hore qarni anaga naga horeeyay oo ilaa 1800kii ka horeeyay inay yihiin dad kale xabaalaha kale caadiga waxay kaga duwan yihiin waa dhagax la tuulay oo weyn oo sare ilaa 3 mitir ilaa 2 mitir u jooga barkood oo balaarkoodana ilaa 5 mitir ilaa 6 mitir ah balaarkana halkan wareysta aabahay oo maxay hayday soo gaaray in ku dhinta dhowr iyo 90 jir aan weydiiyay isagoo aabihii soo gaaray ilaa awoogii waxa la sheegaa ma qabrahan inay sii jireen xabaashan inay sii jirtay inkasta oo dad qaarkood odayaal waaweyn ay sheegaan waxa jirta xabal maguurtii awoogii waa tan ay yiraahdaan meelaha qaarkood laga helo walaal jirto haddana waxa weeyaan way fara badan tahay xabal maguurtu ballaaran baa jirto aqamxayda xabaasha ee taa ballaaranna wallaahi allah garanaya dee allah u yaclam deed in ay dee tahay dad anagu wali sharshan kuma sameyn laakiin waxaanu aragnaa xabaalahaasi inay xabaalo yihiin inta badan ayaa dadka aqoonyanka noo sheegan allah u yaclam mana garanayna waxa la waxaasi waxa yihiin iyo wax ku jira ma garanayna sidoo kale inay yihiin wax naga horreeyay oo ilaa qarni naga horreeyay ilaa 300 sannadood ka hor arrinkan la isticmaali jiray laakiin ma garan ما شاء الله dadka reer dacsbiye gobta wax weey halkan qadana la ku sii diyaariyay halkan ma ka qadinayna wax weeyaan waana la casbiye gurigaas ay dadkii gawaaridan ka soo dagay oo dhan ay joogan wax weeyaan la socdaan ilaana kuulolayaye adna soo isaarihi qadimada ku soo bood gacmaha ubaxa ku soo qaad
عدي ماذا كسوب درقع معها وبح كسوقات وقصلوا إلك عدي فرحة دود سوء جبي سوء ريك عيلي كانا